waxa ay ahayd maalmo dahabiya oo aan ku sugnayn halka Afrika cadceedu ugu soo horeyso waxaana maaladii aan joognay gobolka kala qaybsha biyaha badda Hindiya iyo midda cas ayaamaha waxa shaqadu noogu qaybsaneed sida deegaankani u qayb badan yahay oo waxa ay ahayd subaxaan u jarmaadno badda oo kalluumaysatada la jaan qaadno kol aan ku waabarisano buraha dhaadheer ee uu ka baxo geedka xijiga oo gobolkani caan ku yahay marna waxaan u kala haynay sidii aan u duubi lahayn suuqyada degmadan aan ku sugannahay ee Baargaal oo Gardafo ka tirsan waxaanu tagnay intaanu halka joognay xafiisyo dawlo xarumo caafimaad iyo waxbarasho iyo meelo kale oo adeeg lagu bixiyo sida goobtan haweenku inta ay isugu yimaadaan hibadooda ku falkiyaan maalmaha waxaa ka mid ahaa kuwo inta aan nasanno aan duhurkii kubadda cagta dhalinyarada kula ciyaari jiray xaaxigan iyo ciidda jilicsan ee xeebta hawlaha iyo in kale oo muhiima waxa ay ahaayeen kuwii hirgalay toddobaad aan ku sugnayn degmada Baargaal ee badda Hindiya kulaasha horay waxa ay uga tirsanayd iyada iyo gobolkeeduba bari laakiin xilligan Puntland waxa ay u diiwaan gelisay gobolka Gardafo oo ka mid ah 4 laga sameeyay 5tii Puntland lagu asaasay sida gobolka Gardafo uu cusub yahay Baargaal uma cusba oo waxa ay ka mid tahay kuwii waligood xadaaradda lahaa ee adduunka ku xirnaa waxay qaban jireen Sinjibaar meel la yiraahdo oo Tanzania magaalo ka mid ah jasiirad ka mid ah Bambaasi ay tagi jireen bismillaahir rahmaanir rahiim waxay aadi jireen doonyuhu Hindiya Karaashi ay tagi jireen Ciraaq bay tagi jireen oo Baghdad iyo Basra la tagi jireen timir laga keenay jiray يعني waqtiyada aan soo gaaray ganacsi baa jiray baahsan oo saas ilbaxnimo ah oo dadka xiriir la leeyahay gaadiidka badda ayaa ahaa midka ugu badan ee la isaga socdaali jiray Baargaalna waligeedba waxa ay adduunka u dhoofin jirtay khayraad ay wali ka cokan tahay waxa imaa jira dad Arab iyo Afrikaan isugu jira Hindi Iran dadkaas oo dhami waxay ahayn dad cilaaqaad ganacsi la leh waxa la keenay jira faleenka oo beeyo iyo mayda isugu jira waxa la keenay jiray xatabka oo qoryo la soo jarjaraya waxa la keenay jiray cawda oo dalkeena si fiican looga isticmaali jiray waxa la keenay jiray subaga waxa la keenay jiray malmasha falaxda maxaan ku yiraahdaa dhammaan wixii dalkeena ka soo baxa oo dhan qaarkood hadda gabaabsi yihiin oo waayadaas laakiin dadku ku noolaa ayaa la keenay daartan ayaa xarun u ahayd sandaladii bari oo mar halkan fadhiyi jirtay magaaladuna waxa ay xilliga magaalo madax u ahayd intii xukunka hoos imanaysay waxa jirtay marxalado ku dhex jira waqtiga gumaysiga iyo ka horba oo ay ahayd caasimad sadana la oran jiray sadanadii Majeerteeniya oo halkaan ay ahayd xarunta looga taliyo iyaduna marxaladahaas bay kamid ahayd ay soo martay Baargaal bulshadeedu waa kuwa shaqaysta oo u kala jarmaada khayraadka kala duwan ee eebbe ku galaday deegaankooda khayraadkaas oo qaar ka mid yahay sad gobolkani dheer yahay gobolada kale ee dalka dadku waa dad ka shaqaysta badda 37% xijiga geedka la yiraahdo oo inta badan buuraheena ka baxa oo 24% beero yar yar baa jira oo 14% ganacsatada jidha dhinacyada nolosha oo aan sheekooyinkeena ku warinayno ayaan midba mar soo bandhigaynaa oo weynagii ku iba furay caafimaadka ee kolkan aan ku xijino waxbarashada degmada Baargaal ilaa xilli hore بريمة جلسة وحكي بلا بس الياني حكم كيسي قولي عضو هالكا يالب وسكول كفرين يبقى بريمة جلسة كبلا تيبو إيطالياني لحية كنت كمان سوق قالي waayo hore midaas nabadoonku inoo ka waramay maanta se waxbarashada degmadu waxa ay maraysaa heerkan dugsiyada hoose dhexe laba dugsi sare bay leedahay oo mid xarunta degmada Baargaal ku yaal midna uu ku yaala taageer xarun degmadu waxay leedahay macahad jaamacad bagcadiisi waa haysanaa laakiin wali uma gudbin waa rajeynaa insha Allah subax la garaacayo jalaska iskuulka waa macquul in aad xasuusato waayahaagii iskuulka haddii aadan bahada dhigan halkan ayaan ka bilaabaynaa sahanka waxbarashada degmada Baargaal iyo heerka uu joogo iskuulkan waa midka hoose dhexe ee degmada waxaana lagu magacaabaa Bilaal subaxii waxaa dhigta ardayda dugsiga dhexe iyaguna inta aysan fasalka gelin
waxa ay safka ku qaataan jimicsi taasi waa u muhiim ardayda si ay firfircooni u helaan ka hor xiisadda safka iyo howlihiisa waxaa ka mid ah in ardayda qaar ka mid ah ay halkan kelmada ka soo jeediyaan arrintaas subaxba fasal ayaa ku qoran subaxdan kooxda ku qoray daabuurka ee ardayda hor yimi waxaa ka mid ah ardaygan oo ina tusaya tacliintiisa waxa uu sharaxayaa isha iyo qaybaheeda indhaha ayaa xubinta ugu dareenka fog indhaha ayaa qaabeeya humaagyada sawirka walxa inagu xeeran isha idiloo ah kuuska isha waxay hoos ugu dhex jirta dalool ku yaala lafta madaxa aadamaha muruqyada u dhaxeeya kuuska isha iyo daloolka ay ku jidha ayaa xukuma dhaqdhaqaaqa isha qaybaha muhiimka ee isha aadamigu waa 6 qaybood oo kala ah xuubka isha ratiinaha isha bikaaca isha barta madow ee isha dareenka aragga buuda isha inkastoo aanay degmadani horay u waxbarasho la'ayn haddana midkan waxaa la furay sanadkii 2011 markaas oo lagu bilaabay arday gaaraysa 150 ilaa xilliga waa uu korayay sida uu sharaxayo maamulaha dugsigan dhexe ee Bilaal sanadka u horeeyay waxaa dhacday dugsigu mushahar ahaan macallimiintii ka hawlgalaysay faasiilitiyadii inuu isbixin waayay macallimiintii xilligaa joogtay khayr Allah siiyay waxay ku tabaruceen mushaharkoodii qaybtiis ayay ku tabaruceen inay iskuulka u daayaan si uu isu kaafiyo xujooyin isku xidho oo lagu ogaado qof muddadaas degmada waxbarashadu ka jirtay waxaa laga soo kabanayay gaabkii baargaal ka galay waxbarashada xilligii burburkii sida uu sharaxayo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada waxaan dhihi karnaa inta aan anagu gacanta ku hayno waxbarashada iyo intii maamulkii naga horeeyay waxbarashada ee degmada gacanta ku hayeenba horumar aad u ballaaran baa laga sameeyay degmada baargaal waxaa la oran karaa cid imaata oo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ku wareegta baa ogaan ka dha aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa cid walba oo nagala shaqeysay ka wasaarad ahaan waxbarashada degmada haday noqon lahayd dugsiyada magaalada ah iyo haday noqon lahayd dugsiyada banaanka ah heerka tacliinta iskuulkan waa standardka Puntland ee halka silibis ku baxa macallimiintuna waxa ay tababar macallinimo ku soo qaateen GTEC oo lagu tababaro barayaasha iskuulada Puntland dhanka kale waxa sanad walba siyaada halkan nambarka ardayda sanadka oo ay tahay 2021 iyo 2022 dugsigu hadda wuxuu marayaa 620 arday waxa ka hawlgala 11 macallin baa ka hawlgala wuxuu leeyahay 2 shifti galaba iyo shifti subaxa marka qaybta dhexe duruustu u dhamaato waxa halkan gelinka dambe wax lagu baraa dugsiga hoose inta tacliinta bixisana waxa kamid ah gabdho macallimiin ah oo qaarkood halkan waxbarashada ka bilaabeen markii hore degmada waxa wax ka barta 3500 oo arday ku dhow waxaana wax ka dhiga macallimiin ku dhawaada 65 macallin u dhow oo aan tiradaas baa wax ka dhiga ka kaalay dugsiga hoose dhexe midkan waa dugsiga sare ee degmada Baargaal waxaana ku dhan 4 fasal sare ardayduna waxa ay duruusta ku qaadanayaan qolalkan kala duwan dugsigaasi muddo socday waxa ka baxay ilaa 6 dafcadood dafcadii toddobaad baa sanadkan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo ka bixi doonta waxa weeye waa dugsiga ugu weyn dugsiga gobolka Gardafuur hadduu alla yiraahdo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa intaba waxay heegan u yihiin inay dugsigaasi waxay ka qaban karaan ka qabtaan cidii wax ka qaban karana wax ku darsato iskuulkani waxa uu la socdaa casriga casharada qaarna waxa ardada lagu siinayaa sidan waxaana uu ka mid yahay dugsigani iskuulada Puntland ee tacliintoodu sareyso marka laga yimaado dadaalada waxbarasho ee degmadan waxa hawli ka taagan tahay guud ahaan gobolkan jaamacad la'aan ka jirta waxaana ardaydu waxbarashada sare u doontaan meelo kala duwan oo ay ugu dhowdahay Boosaaso oo u jirta 360 kilomitir taas ardaydu waxa ay leeyihiin ma sii socon karto bismillaah magacaygu ah Jibiila Axmed Ali oo dhigata dugsiga sare ee Maxamed Xuseen Secondary School waxa heerkay waxbarasho ku bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Bilaal waxaan ka mid ahaa ardayda ka dhigata dugsiga sare waxaan jeclaysanay in loo sameeyo jaamacad nasiib uma yeelan anagu inaan ka dhigano waxaan jeclaysanay ardayda kale loo sameeyo
maamulaha dugsigu waxa uu ii sheegay in ay hayaan oo iskuulku uu diyaar la yahay dhulkii jaamacadda laga dhisi lahaa wuxuuna sheegay in ay sugayaan dhaqdhaqaaqyo taageera qorshahooda waxbarashada sare waxaase sii jeclaan lahayn haddii awoodda rabbi ay ogolaato in ardada dugsiga ka baxda oo gurigoodii inay ku helaan jaamacad heerarkeeda kala duwan leh hadduu alla yiraahdo dhulkii waa loo hayaa waa loogu dari karaa hadduu alla yiraahdo wasaarad hay-ad kuwa qurbad joogta ah dadka samafalayaasha intaba waxaan leenahay wixii wax ku dari kara aan noogu daraan wabilaahi towfiiq degmada taariikhiga ee baargaal waxa ay ka mid tahay inta uu siyaadayo dhismahoodu sannad walba iyada oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan marka loo eego ilaha wax soo saar ee ay ku tiirsan tahay kuwaas oo isugu jira mid bad iyo ku berriba laakiin waxyaalaha kale oo muhiim ah caqabadna ku ah in degmadu ay inta ka sii horumarto waxaa ka mid ah jidxumada halkan ka jirta